برسابك عصب ايه قبل كهي لان محمد فارح آدن ايه ماانتا كولان لقاتي لانها امنيجا ايهير قبل ايهير ديگمو كولان كان ايه لوغا هدلي حالد امني ايه قبل كا ايه تان ديگمدا دهار وحانا كولان كا كسو قيب غلي تليها قيب تبوليس كا ماير كا ديگمدا دهار حيرنا ليها قبل كا تليها سليقا degmada dhahar xukayaha dawladda hoose ee degmada dhahar iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada dhahar barasaabka gobolka haylan maxamed faarax aadan iyo taliyaha qaybta jaamac maxmuud gabeere ayaa ka hadlay kulankan oo muhiimad u lahaa gobolka haylan dhamaantiis ee abniyaadka muxuu ahaa kordhadka cashuuraha ee arrimaha iswaydaarsiga fikirka siyaasadeed oo rabo gobolka in muxuu ahaa lagu dardargeliyo anagu in dhaweyd baa muxuu ahaa gobolku waan ku cusbahay laakiin dalka kuma cusbi waan joogay shaqooyinkiisa iyo waxyaalaha gaagu ku jireen waxyaal badan baan dareemayaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taliyaha qaybta taliyayaasha saldhigga gudoomiyaasha maxkamadaha taliyada gudoomiyaha degmada xogayaha dowladda hoose xalaaliyaha guud aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fikirkay nala wadaageen shalanay sudayaashii baanu shirirnay waxaa mar walba naga go-an inaanu gobolka dardar gelinno in howlaha shuduwo kasta iyo gudoomiye kasta iyo qof kastii shaqada uu joogo inuu ka soo baxo waajibaadkiisa caadiga ahna uu guto waajibaadkiisa maalinlaha iyo waajibaadkiisa billaha iyo waajibaadkiisa sanadlaha insha allah bismillaahi kariim waxaanu ku boorinaynaa ummadda gobolka reer haylan ku nool oo joogta inay noqdaan u heelanaadaan cashuur bixiyayaal inay noqdaan inay u taagnaadaan inay cashuur bixiyayaal noqdaan amniga wada sugaan annaga waxaanu ballan qaadaynaa gudoomiye gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe inay ka helaan marka waajibka iyo xaquuqda waxaa horeeya waajibka bimatalan haddaa hadda guri dhisanayso haddii lacagta lama horeysiiyo markii daarta lagu dhiso baa lacagta la bixiya marka waxaa horeeya mar walba waajibka qofku inuu waajibkii lagu lahaa guto dabadeedna xaquuqdiisii uu helo wuxuu waajibka maaratay uu helo xaquuqdiisii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida ay noo dhegeysteen sida noo karamay sidaan isu fahamnay sida ay diyaar ugu yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo muxuu ahaa iyo puntland iyo gobolka haylandba u shaqeeyaan afarta degmaha degmaha caasimadeedii waa joognaa saddexda degmo kale kormeer baan ku tegaynaa iyo tuulooyinkooda sida xangalool buraan ceelaayo gacal guule baraagaha qol yacni tuulooyinka soo hoos yimaad afurur maraje insha allah bismillaahi kariim tuulooyinka saddexda degmo hoos yimaadana waxaanu jira cawsane waxaanu jeclahay inaanu kormeer ku tagno dadka xogtooda la soo wadaagno haddana gudoomiyaasha degmooyinka noo jira aan riboorka kala qaadanaynaa insha allah laakiin xilli aan fogeyn insha allah bismillaahi kariim baanu tegi doonaa waxaanu lasoo la wadaagi doonaa waxa ay qabaan meel walba kulli xilli baanu joogi doonaa waxaan rabnaa inaanu isu bislayno gobolka iyo kamaadkiisa caasimada kaliya la fadhiyo maaha annaga iyo isuduwayaasha iyo taliyaasha qaybaha iyo anagoo badan insha allahu safarka waxaan u geli doonaa heer gobol iyadaana si buuxda baanu muxuu ahaa ay uga mari dhalin doonaa waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal muddo kooban baanu hadda xafiiska joognay marka ciidad iyo bil rabadaan ugu dambaysana waa tahay waa idiin iman doonaa insha allah abdullahi kariim ilaahaga mahadle saaka oo bishii tahay 28-kii bishii 4-aad 2022 waxaan halkan isugu nimay xafiiska gudoomiyaha gobolka shirka amniga gobolka iyo dardargelinta shaqada gobolka iyo degmada wuxuu noogu soo dhammaaday si sharaf iyo karaamo leh oo aan hagar la-aana in noo waliba shaqadiisa iyo duruufa amni gobolka jira iyo tan degmada dhahar ka jirtaba in xal waara laga gaadhay la wada shaqeeyo gacmaha la isqabsado howlaha amniga iyo dardargelinta shaqadu halka waxaa nala fadhiya gudoomiyaha degmada xeraaliyihii taliyaha saldhigga xogeyaha degmada iyo gudoomiyaha xukuumadda darajada koowaad waxaa shirka gudoominayay gudoomiyaha gobolka oo dee waqti yaro koobanba joogay aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa dardargelinta shaqada ee uu wado isagoo shalayna isuduwayaasha gobolka isugu yaadhay maantana guddiga amniga gobolka iyo degmada isugu yaadhay si loo dardargeliyo shaqooyinkii hore u socday oo ay koob ka tahay amniga aad baan waxaan uga mahadcelinayaa qodobadii laysla soo qaatay oo wax ku oolka ahaa loona hoggaansamay in hore looga socdo wixii gaaba oo jirayna la dhammaystiro wixii hore loo qabtayna ciddii qabatay looga mahadceliyay aad baan uga mahadcelinayaa mar labaad ama saddexaadba
شركة أمانة سوكا يا يالين كدومي وقولكو وانا سعون دونا وانا لسكو ورايسان دونا دروف كستو اعتماد من دقالة من أمني من هرو مرينات من هرو اللوغة سعود الميش اللي تاقيني هاي لانا دردر قليش قوين كل هاي وانا مهات سنتي أحمد محمد ورباهين تدونا دبونتلان دهر